ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gulufka dagaalka ka dhanka ee deegaanka iska caabin fara badan ay sameeyeen si ay uga hortagaan weerarada gaadmada Al-Shabaab ay ku fulinayaan ama ka fuliyaan xalalka geysta halkaasi. شمعون هذا ما قشوا إن بل واحد فافين أكسيسا إن وحيابها كيني إن تجعل داسي ديب وقص أسبوعنا دان بلد إن قيبا كم إذا ديجان كإنجي أجا والكشبة لا دفع. دلال بلد كاسي تاسو إن تبرن مامو كا قبل كشبة لا دفع كان مدة جوهر يسوع كلا. واجا كان دوديال هالخيري واسم ستيفي كسر الوادة إن فلانقين له حريرتا حالا دي وجود دمبيي أي مامو كا هرشبة له يوليبا dagaal beeleedyo dhawaan hanba ka dhacay maga qayb ka mid ah gobolka Shabeelada Dhexe oo dhawaan la sheegay in lagu guuleystay in la hakiyay balse waxaa jirta in dagaaladaas ay dib uga soo qarxeen qayb ka mid ah gobolka Shabeelada Dhexe sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab ee weerar ku qaaday saaka aroortii hore saldhiga ciidanka dawladda ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Daarun Nimca hadaba si aan wax badan uga ogaano waxa iminka si toos ah qadka magaalada Johor ugu jira wariyaha Cabdiraxmaan Shamcuun. Cabdiraxmaan markuu ugu horeeyso bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda deegaanka Daarun Nimca oo saaka aroortii dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen. Cabdiraxmaan aad u mahadsan tahay wararka naga soo gaarayo deegaanka Daarun Nimca ee gobolka Shabeelada Dhexe. Waxaa markaasi la sheegayaa in xalay suxuurtay kadib inta u dhexaysa salaada subax ee weerar gaadma ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab reesimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kaashanayo ciidamada deegaanka ee dalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay markaasi sheegayaan in weerarkaas uu ahaa mid gaadma ah isla markaana kooxdu ay ka fulisay xilliga. Waan gartay. Ogaanta ma jira wax qasaara ah oo soo gaaray ciidanka dawladda ee ku sugnaa deegaankaasi Daarun Nimca. Kaadma ay ku soo qaadeen waa berigii hore ee saakintaas oo markaasi ka dhigan in weerarada noocan oo kale ee kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan xerooyinka inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin isla markaana taasi oo muujinayso in kooxdu weeraradaas ay ka tahay kuwo fulinimo ah. Wararka ayaa waxaa markaasi sheegayaan in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gulufka dagaalka ka dhanka ee deegaanka ay iska caabin fara badan ay sameeyeen si ay uga hortagaan weerarada gaadmada Al-Shabaab ay ku fulinayaan ama ka fuliyaan xalalka geysta halkaasi. Waxaana la soo warinayaa in khasaaro kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi inkastoo aan faahfaahin guud aan laga bixi karin weerarka khasaaraha inta uu la-eg yahay. Maalinka hore ayaa markii kooxda Al-Shabaab weerar noocan oo kale ku qaadeen fariisamo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka markaasi ay ku lahaayeen deegaano dhaca dhanka xeebta gobolka Shabeelada Dhexe. Al-Shabaab ayaa weeraradan waxay markaasi ay u soo laabashay si qorshaysan isla markaana ay ku doonayaan in ay markaasi ku meel marto ama xilli hore ay xilliyada kooxda Al-Shabaab dheeraada ay fuliyaan ay tahay xilliga ay ciidamadu hurdada ugu jiraan taasoo markaasi ay ka dhigan in Al-Shabaab weeraradan ay yihiin kuwa xilliyada ay markaasi waa bergii ay qorshaysteen in ay fuliyaan. Waxaana markaasi ay wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada ku sugan goobaha la weeraray lagu dilay sarkaal sare lagu magacaabo Daanshaale Libaax Maxamed Cabdulle Dalcad kaasoo markaasi ka mid ah ciidamada booliska militaariga oo lagu talagalay sugidda amniga magaalada Muqdisho markaasi si markaasi amniga wax ka jira. Tani ayaa markaasi waxaa la dhintay sida la sheegay ku dhawaad 10 askari oo kale kadib markii weerar toos ah ay qaraxyo ku bilaabay markaasi la beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab waa berigaasi weerarkaasi ay ku qaadeen. Kooxdan ayaa muddooyinkii dambe waxay markaasi xoojinaysaa in weerarada argagixisnimo ay ku beegsanayaan ciidamada xilli waqtiyada ama hoos u dhac ku yimid gulufkii dagaal ikramka kooxda Al-Shabaab isla markaana loo caneynayo in soo garaacelin weerar ay ku sameynayaan goobaha ciidamada ay markaasi ay qabsadeen taasoo markaasi raakiil muhiim ah ku baxayaan dagaalkana qayb ka qaadan jiray sidii meelo badan kooxda Al-Shabaab lagu xoreyn lahaa.
dhinac kale haddii aan cadno waxaa jiro warar kala duwan oo kasoo baxayo deegaanka iji ee gobolka shabeellada dhexe taasoo markaasi muddooyinkii dambe ay ka socdeenna dagaal beeleedyo salka ku haya kala duwan oo ka dhashay dagaal beeleedkaasi taasoo inta badan maamulka gobolka shabeellada dhexe ee kamid degmada Jowhar iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha ay xaal ugu heli lahaayeen dagaalkaasi ka casuubeeno waa tahay guud ahaan ayuu maasan yahay kaasina wuxuu ahaa wariyaheena cabdiramaan shimcuun oo si toosa qadka magaalada joor ugu jiray ismarkaana nooga warbixinayay xaaladda guud ee deegaanka darunimc ah oo ay ku dagaalameen al-shabaab iyo ciidanka dowladda kadib markii al-shabaab ee weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen saakay aroortii hore ee saldhig ciidanka dowladda ay kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka darunimc ah waxaa la tilmaamayaa in fariisin ciidan ee la weeraray ee deegaanka ka tirsan dowladda Soomaaliya qayb ka aha gulf dagaal ee ka dhanka al-shabaab ee ku sugnay halkaas waxaa la soo warinayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay weerarka inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah aysan kasoo bixin dhanka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmo ka hor ayay ahayd markii koox weerar noocan oo kale ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaan dhaca xeebta gobolka shabeellada hoose al-shabaab ayaa weeraradaasi u soo abaabushay si qorsheysan sida hadda u muuqata isla markaana waxaa jira in taliyaha ina halkaasi lagu dilay gaashaan le Liban Maxamed Cabdulle Golcad oo weerarkii dhacay ina dhawaan lagu qaaday deegaanka ina duuleedka ah ina deegaanka Jasiira idan hadda maanta sidoo aan oo kale weerar ay ku qaadeen ciidanka ina dawladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka Fariisina ay ku lahaayeen Darunimc idoo hadda aan faahfaahin rasmi ah laga helin qasaaraha soo gaaray dhanka ciidanka dawladda iyo sidoo kale ciidamada macaws leedahay ee deegaanka wixii ku soo kordhay waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe hadduu walidmo faahfaahinta la xiriirta dagaalkaas iyo sidoo kale dagaal beeleedyo ee ka dib uga qarxay qayb ka mid ah deegaan lagu magacaabo Jinqow markaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe wariyeena Cabdiramaan Shimcuun ayaa sidoo kale qadka ugu jeesay markaan iga warbixinay wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe